nangwima bora enaugade ninte baruche yahandareerti safaruna ha kukubani beledka gardhee gobolka karkar saadumarkii hayti sagaalkii asarnama soo toose wali bana on hadhaha marnay tuuliyal badan intiyo badan iyo kuma qotay isbeddelada dhinyal badan iyo taabadaaya intiyo jidka hayne marba wali bana on ila ka hayne daaqsanka iyo haysadan hoolo i waliba barwaaqada dhulka taala sidiisan sing muuqataha oo meel walba waliba kuma qoday barwaaqa iyo bashbash oo hoolo iyo daaq fadhiyan Nambal marao ibiri me mabadbadiya Nambal marao ibiri me mabadbadiya Ante unu jitka su oche ke jarni wali abo unu lo kulung niya wali ba niya kumide Sida erinka o baraga fiddiyo o wali ba la daksang ne madhusa kanoli Atkaba banashe Atkaba banashe kitalo banuda balantayna haye waler marku on soo ne sidoo kale waliyaabo on jidka dhinyaashay ha ka marniyo waliba kumide gal barga fadhiyo oo daaqsamo inkastoo on jeelada lahayne in iyo nin warmaan gal jirta laakiin nasiib daradana mis aragna wallahi qarbi boos waxa ay isku jiraan shariif oo wallahi 300 km ku dhawaad isku jiraan garad saacad waa wadooyin gaar jiray ee laamiga la soo doon saaro ay sii yahay ee talyaaniga ayaa dhisay adeegta dawladda ee dhisan ee kor adeegga la isii dhisay meelahaas oo kala u dhinta marka waxaan ugu maqalaa xilligaas talyaaniga uu dhisay gaarantii soo doon saaro in wadadaas sidoo doono loo isticmaali doono oo aan wax dhibaato aan u keenayn doonin marka soo doon saaro kadib aan bay dawladdu oo burburtay ku soo beegmay layavi saad nidoon 5 km wali bana on hamarnay qiyaad same oo yeeto dul buuraley oo ila markaad la rata suurada i barwaaqada ku moogata marba dhin kale aan ku fiirsado korna nambal marao imi mabtadiya nambal marao akaba banashe urto kitalo banura balantaina haye burugun sing muqada ya wali balan malayay in iyo roob ku qubdahay laakin roob ma wala ilin hayta wali buha wali abo isan sing muqada hunra balantaina haye babur maray labuwe intii uu jidka hayne waliyaabo kale una meelo kala kulmaanay waliba kumid hayna buundiyal oo dayactir bilirin iyo la kasameeyo iyo wili bahaano la dhamaayay oo hilugun la adeegsadahay Thank you.
iridhiimadii oo yahay tilama 300 kilomitir kureed welibana una dhex marayna tuulon dhow boosaaso. socod saacade ilama 300 kilomitir kureed welibana un hasur. Bye.